waxa uu sameynayaa naqshada nooca gaadiid uu rabo inuu soo saaro. Waa 4 bil ka hor. Maanta waxa uu u dabaal degayaa wax soo saarkiisii iyo fikirkii uu ka mira dhaliyay. Sheekadeena ayaa waxa ay ku saabsan tahay wiilkan dhalinyarada ah ee la yimid hal abuurka cusub. Maanta bilaabayna dood waxaan ugu lahaa inuu isdaalnaysaana wax ma sameyn kartaan waxba aragtii qaldan ay ka fahansanayeen. Laakiin maalintii aan guuleysanay oo aan sameynay isla dadkii qaarkood waxaan lahayn waxaan u dhaqlo ma sameyno waa wax aan keenteen oo dibid ka soo gateen ma sameyn kareysaan ma awoodaan waa meel ka soo qaadeen. Waa bilowga geediga soo saarista gaadiid badeed oo qaatay muddo ku siman 4 bilood oo uu hal abuuray wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya isaga oo ku soo bandhigay deegaanka Jasiira. Waa laba gaadiid oo loo isticmaalayo dhinaca dalxiiska badaha. Midi waa baaskiil halka midka kalena uu yahay mooto. Waxaa hal abuuray Cabdullaahi Daahiye oo ka mid ah dhalinta wax ku baratay gudaha dalka haystana darajada bachelorka ee mechanical engineering. Laba nooc waaye. Midda hore waxay ahayd marna waa baaskiil oo waxay ku shaqeynayaa adiga energy-ga, marna waxay ku shaqeynayaa tamar oo electric waa jaajar ku shaqeysaa diin ma saaran oo la aanu waxa ugu talagalnay even hadii aad oo badda jooga ama wabiga oo saac ku safraayo kala hadduu ka dabdaco saab u fashilmin balan ee maadaama uu nuu yahay jaajarkaas isticmaala energy gas balabi inuu noqdo energy gas inaad isticmaasho oo badeelahaas aad ka shaqeysiiso oo sida baaskiilku kala u wado waa tijaabadii koowaad ee headcast oo leeli kara nagu cuslaatay oo de anagu istaanbooyin qaar oo ma hayno de oo biraha lagu dhalaaliyo. That's why waa markii midaan labaad waxa ugu soo daray oo de maadaama kan motor weyn asaaro tadama mooto kaliya waa markaa ha mid waa baaskiil mooto isla jira midna waa mooto kale geeyay labada badda ugu tala galnay. Sanadkii la soo dhaafay ayuu hal abuuray gaari sanadkanna gaadiid badeedkan waliba ah nooca raaxada. Sidee Cabdullaahi oo ku nool waddan muddo ka badan 30 sano dagaalo ay ka socdaan uu ugu fikiray inuu la yimaado hal abuurkan dhaxalgalka? Maalintii aan go'aansaday in aan mechanical barto aan bilaabo daraasadeeda ayay ugu dhalatay laana mechanical sideedaba maadada mechanical engineering ma ahan maadada theory ama maado oo de war kaliya ma ahan waa maado waa technical waa maado hard work waa maado shaqo adag u baahan waaye. Marka that's why waa waxaan u go'aansaday in wax aan baranayno aan u bedelno wax shaqeynayo laana de inta badan Soomaaliya dhalinteedu wax way barataasaan waa la anagu malihin Soomaaliya wax haba yaraatay guri yar hal shay laga meelayo Soomaaliya waddanka lagu soo saaro waddankeena soo saaray. Marka sababaha ugu dhiiriday waxay ka mid tahay sababta waxa macnaha ii sameynaya waxay tahay shay Soomaaliya lagu sameeyay ha yaraado door rabo aa waddankeena laga isticmaalo ama wadamada caalamka ama sida wadamada deriska Afrikada loo dhiibiyo taasaa macnaheena sameynayso. Waa ififaalo muujinaya heerka uu leeyahay hamiga dhalinta Soomaaliyeed ee la kufaa kacaysa marxalado ciriiri ah iyo mowjado sabeynaya kuwaasi oo nafsadooda ku waaya mashaakilka dalka ka jira iyo tahriibta. Walaahi Soomaali qof walba joogo arday walba waxa waa caqabad oo kulma xaqiiqatan laana dee marxalada wax ku baranayno iyo waddanka xaaladeen anagu isku og oo waxaanu dhibi kolay dee caqabadaha iyo dhibaatooyinka inta ugu badan xaqiiqatan xaqiiqa Allah ku siiyo waxaan nala soo gudboonaaday oo naga soo bixiyay waxaan isdhihi karnaa waalidiinteena. Soo saarista labadan gaadiid oo ah nooca badaha ayaa ku jaango-an waxyaabihii uu heli karay hal abuurahan haddii ay ahaan lahaayeen qalab ama dhaqaale. Ani horta markaa yaraa mechanical aan baranay xataa ma niyad weligay kuma fikirin laakiin maadooyinka engineering waa iska jeclaa math iyo physics iska aad u jeclaa waa laakiin civilka iyo electric xagga unbaa dee islahaa waa baran doontaa laakiin dee waxna waa qadar wax qoran waaye dee waxna waa wax hubigaada. Fasalka ugu dambeeya dugsiga sare markaa dhiganayay Ustaad Qara Alaasi Ustaad Haaruun Cabdicasiis Abubakar aa wuxuu ugu dhiirigeliyay macalinkii physics iyo math ku ahaa ee dugsiga sare asaa wuxuu ugu dhiirigeliyay haddii engineering baranayo inaan barto mechanical engineering oo ah dee waxa dadka ordaan haddii mechanical markii la almost dadka waxa u sawirmo gearish oolyo rafaad soo dee ma fahansano dee mechanicalna waa saamsanahay dhibaatooyinka engineering kan ugu baaxad weyn waayay ani shalay ma aaminsanayn laftirkay markaa kusoo biiray soo waxa aaminsanaa sida dadka qaar ay ka aaminsan yihiin kaliya inuu gearish iyo handrabkaas uu ku igyahay laakiin markaa shay garato aad dhex barato aad fahmaysaa ana waxa dunidu ku hormareen waa mechanical waaye waa ana mechanical meel walba ka shameelaysan gelin jirto waxa go'aansaday mechanical maadaama dowladda markaas ana aan bilaabay almost 2 batch ay igu horreysay batch saddexaad jaacad ku biiray aniga ahaa inaan mechanical barto
marka faliila alxamdu maalinta bartaan marka go'aansan marka inaan ka dhabeeyo oo aan workshop ku biiray intaan jaacada birin qaraala si rag badan saaxiibana hadda aanu macallimiinta farsamada gacanta ah oo kulli diyaalkooda aanu gudi kirin oo maanta in magac ila sheegsheeg ayagu badalahay sabab u ahay ay soo garab qabtay oo de xirfada meel walba ii hagar baxay soo marka aniguna jaacadina ku darsaday oo academic ahaan oo u soo qaatay as a technical practical oo u soo qaatay that's why iga saacidda markay ugu dhigirsay inaan wax sameeyo su'aalo badan ayaa ka dhashay calaamadaha calanka u eega ee ku dul hagoogan gaadiidka uu soo saaray daahiye dadka qaarkii ayaa siyaabo kala duwan u macneeyay hadaba maxay ka dhigan tahay astaanta uu ku dul sawiray baaskiilka iyo mootobadeedkan maadaama calanka Soomaaliya isticmaalo materials ka u badan aan isticmaal hadda calanka Soomaaliya calanka waa aa ku buufina laakiin kalarka cagaarka ujeedada kale ee anaga waxa ahayd maadaama magaca isticmaaleena ee tahix barwaaqo aan ka tarjumaayo barwaaqada calanka cagaaran ee asaato soo ah that's why aanu isticmaalay soo marka dadka qaar ah waxay u fasirteen in aanu budlaan ka soo jeedno ama calanka budlaan budlaan qol Soomaaliyeed waay oo de waa dad ku faanay kamid tahay laakiin ujeedada anagu ma aha in aan maamul goboleed calankiisa ka dhigno laakiin waa wixii iska isku imaaday maadaama calanka budlaan uu ka agdhow yahay dadka qaar u sawirteen markii inuu calanka budlaan lagu talagalay in loo sameeyo laakiin waa tijaabo hordhac ah gaadiid badeed noocan oo kala ah oo mustaqbalka dhow lagu arki doono xeebaha loo dalxiiska tago ee Soomaaliya sida uu ino sheegay Cabdullaahi hadda waxa uu ku fikirayaa inuu sii horumariyo aqoontiisa si uu u soo saaro waxyaabo kala duwan oo mustaqbalka xitaa marka laga tago Soomaaliya Afrika uu noqon kara guul iyo waxa ay ku faanto Zakaria Ahmed Muse TV ka shabelle Muqdisho